odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Maxamed Cadde Macalin ee Wacaysle ayaa soo qabanqaabisay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo xukuumadda cusub ee soo dhisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Odayaasha ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha ee dan qaran aysan wax xil ka helin beesha, sidaa darteedna ay weli taageersan yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay madasha iyagoona sheegay in dowladda ay taageerayaan isla markaana ay u ducaynayaan. Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah beesha Maxamed Cadde Macalin kana mid ah beelaha Wacaysle iyo Abgaal iyo Midlood inay maanta halkan iskugu yimideen iyagoo shir muhiima ku leh shirkaasoo qodobo badan. Qodobadiisa ugu waaweyn waxay yihiin in dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda ay dhiseen oo loo dhiso ummaddan Soomaaliyeed inaan u hambalyeyno, taageerana u fidinno, hil iyo hooba aan la garab istaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay noolow, ra'iisul wasaare Xamse waxaan leenahay noolow, dowladdana waxaan leenahay dowladdi jirta Allah ka dhigo. Dadkaanu dad dowlad yaqaana ay yihiin ayaan goosanay inaanan mucaaradin oo haddii Alle ku roon yahay aan sidaas ku taageerno. Marka waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre, hambalyo dowladda aa soo dhistay, waa kugu hambalyeynaynaa. Madaxweynahana waa u hambalyeynaynaa jamhuuriyadda. Intaas ka bacdi haddii Alle ku roon yahay shirka, hambalyadaas waa meel dowladda lagu taageerayo. Marka dowladda waxaan leenahay beeshaanu waa Midlood, waa soo wadaa beeshaanu waa Midlood, waa Hawiye waa Midlood, waa Abgaal waa Wacaysle. Beesha meesha ku shirsan magaceeda waxaa la yiraahdaa qaaska Maxamed Cadde Macalin. Beeshaasu dowladda waxay ku taageeraysaa samir, ay samraysa maahane wax ay ku leedahay male. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa og yahay inaanan xildhibaan lahayn, dowladda hadda la dhisan aanala ku darin. Iyadoo saasaan waxaan u adkaysanaynaa maadaama aan dowlad aqoon nahay oo aan dowladii hore aan ka mid ahaa jirnay, inaan dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantaa. Marka dowladda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha noolaato, kor Allah ka dhigo. Waxaan u nimid inaan taageerno xukuumadda cusub oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu soo dhisay oo ugu magac daray danqaran. Xukuumadda danqaran ayaan soo dhoweynaynaa oo u dhisay Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre, daahaagii waxa uu keenay xukuumad tayo leh inaad keento waxa waaye xukuumaddaas tayada leh ee Soomaaliya oo dhan waa anfacaysa, aan dhihi karno. Allah kula garagbalo xilkaas culus oo aad qaaday. Waxaan ku leenahay annagu waxaan kugu taageeraynaa magaci Wacaysland, kugu taageeraynaa inaan halkan ka cadayno inaan taageersannahay xukuumadda la soo dhisay ee magaceedu yahay danqaran. Mar haddii danqaran la sheegay, wax walbaa ku dhex jiro, danta guudna meeshaasay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladdu ballaaran tahay in haddii ilaahay qof walba xuquuqda uu ku leeyahay dowladnimada qaybta kaga aadan uu ka heli doono. Waa ku kalsoonahay mas-uuliyiinteena inayna og yihiin inaan u qiimeysanahay qaybta aan kaga aadanahay aan ka heli doono. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda cusub ay soo dhiseen. Anoo ku hadlaayo magaca beesha Maxamed Cadde Macalin, ahna xildhibaanka ku matala state-ka Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha, waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaa gabagabadii madasha soo xiray Cali Abtidoon Xalane oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona goobta ka akhriyay warmutiyeedkii ka soo baxay kulanka. Waxaa maantay shir iskugu yimid ay taariikhdu tahay agoos 4-teedii
waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha maxamed cadde macalin oo ka kooban ururada bulshada soomaaliyeed oo kale ah ganacsatada culimaaudiinka haweenka siyaasiyiinta iyo dhammaan waxgaradka beesha maxamed cadde beesha maxamed cadde waxay si buuxdo hambalyo iyo taageero ugu dirayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre waxay soo dhoweynayaan golaha wasiirada cusub oo lagu dhawaaqay muxuu ahaayeeta bisha saddexad bisha labadeedii ayay si fiican usoo dhoweynayaan waxayna taageerayaan sida wadajirka ah ay muxuu ahaayeeto saami qaybsiga ugu qaybsheen dowladda dhexe ee golaha wasiirada waxay ugu baaqayaan golaha baarlamaanka soomaaliyeed inay si buuxdo kalsoonida u siiyaan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha si buuxda kalsooni siiyaan iyadoo ay saldhig u tahay wadajirka horumarka iyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga soomaaliyeed waxaan soomaalida ugu baaqaynaa in si wadajir ah looga qayb qaato dhaqangelidda siyaasadda dan qaran waxaan ku baaqaynaa soomaalida meel kastay joogo inaan wada istaagno maadaama dalkeenna burbur iyo dhibaato iyo muxuu ahaayeet wax dhibaato badan oo soo maray waxaan ugu baaqaynaa soomaali inaan si wadajir u wada istaagno sida loo daegi lahay dowladdan curtunka ah oo maanta noo dhalatay saan uga bixi lahayn dhibaatada iyo amni darrada dalka ku habsatay waxaana dhammaanteen ugu baaqaynaa dowladda soomaaliyeed in muxuu ahaayeeto si buuxdo aan u taageerno dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaarada dhammaanteen waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan idinkugu ducaynayaa inaad muxuu ahaayeeto ku guulaysatiin mas-uuliyadda soomaali ee idiin idutay ama soomaali ee idiin dhiibatay wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta